wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa si rasmi ah waxay u daafurtay shirka isku xirka mashaariicyada caafimaad ee deegaanada galmudug kaasi oo muddo laba cisho ah ka socon doona magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi kulankan ayaa dib loogu eegayaa wixii ka qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay arrimaha caafimaadka nafaqada iyo fayadhowrka iyadoona lagu soo bandhigayo culaysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban islamarkaana u baahan in wax laga qabto mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha kala duwan ee kulankan ka qaybgalay ayaa dhegaystay soo jeedinno dhowr ahaa oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug kuwaasi oo ku qotoma mashaariicyada ay ka wadaan meelaha kala duwan ee ka tirsan galmudug wasiiruddoolaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug axmed mire faafaale oo ugu dambeyn shirkan daafuray ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay in shirkan muhiimaddiisu ay tahay in la sameeyo isbeddello muuqda hadafka ugu weyn ee shirkan maantana uu yahay gudbinta fariimaha ku socda hay-adaha si loo helo kaalmo dhammaystiran difaaca deegaankeenna oo runtii amniga maanta aan haysanaa la socotaan oo suurtagalaysa ahaa lahayn haddii maanta aan walaal wiilashaasi aysan hortaagnin cadowga inaan halkan shirkan ku qabsanno in loo waayo adeegii maaragtay looga hortegi lahaay ama emergensigii in loo waayo runtii dhibay nagu tahay marka arrintaas waxaan rabnaa in noodka lagu darsado oo si fiican runtii looga shaqeeyo in isbitaalada haddaan dhammaan la wada gaarsiin karin ugu yaraan labada isbitaal oo waaweyn ee gobollada dhuusamareeb iyo gaalkacya in xoogga la saaro runtii ayadana arrintaas muhiim inoo tahay waxaan rajaynaynaa in la noodgaraysto oo runtii aada meel ku qorataan waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo hay-adaha w f b iyo unicef oo runtii arrimaha nutritionka si fiican wasaaradda kala shaqeeya haddana waxaan rabnaa inaan sheegno ina weli jiro culays ku saabsan baahidaas sablayga cumar guux warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.